baarlamaanka Soomaaliland ayaa maanta waxaa la sheegayaa in gacanka hadal uu dhexmaray kadib markii muran uu ka dhashay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland oo musharrixii la tartamayay guddoomiyaha xilligan talada baarlamaanka Soomaaliland ayaa uu sheegay inuu yahay guddoomiyaha saxda ee baarlamaanka Soomaaliland. Warbixin la xiriirta amurtaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray Mustafa Axmed Samakaab. Abaarasa ka markii ay saacadu maraysay 9:00 aroornimo waxaa aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ka dhacay buuq iyo saxmad ballaaran oo ka dhalatay muranka guddoomiyaha cusub ee loo soo doortay golaha wakiilada Soomaaliland. Waxaana gacanka hadalkani dhexmaray xildhibaan Sareeban Cali Koore iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo doortay golaha wakiilada Soomaaliland. Intaasi kadib waxaa baarlamaanka Soomaaliland xereeyay buuq iyo rabshad, waxaana goobta yimid ciidanka qaranka Soomaaliland oo amniga. Waa Mustafa Axmed Samakaab, African Cable TV, magaalada Hargeysa.